taliska qaybta 43 ee ciidanka xoogga dalka ayaa dardar gelinaya hawlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee laga fulinayo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta noogu eegaya. Ulajeedada laga leeyahay isbeddelka hoggaanka cusub ee qaybta 43 ciidanka xoogga dalka ayaa ah in la dardargeliyo si kooxda argagixisada loogu xirin lahaa guud ahaan dalkaas markaana lagu tayin lahaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 43 ciidanka xoogga dalka ayaa socdaal kormeer ku tagay degmada Garbahaare ee gobolka Gedo, halkaasoo kula hadlay cutubyo ka tirsan guutooyinka 10aad ee ururka 10aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo heegan ugu jira siday maleeshiyada Al-Shabaab uga safeyn lahaayeen gobolka Gedo, halkaasoo si dhowmaalaysa ku yimaadaan mararka qaar deegaanadaasi. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Maxamed Cali Cadow ayaa warbixin kooban ka siiyey taliyaha ciidamada, wuxuuna sheegay in la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay heegan ugu jiraan hororka ee nabadgelyada. Waa ciidan disbiliinkiisu aada u sarreeyo, kala dambayn leh, geesiyaal ah, si fiicanna aan oga dhisnay dhinaca garaadka iyo maskaxda, si fiicanna loo tareerin gareeyey. Waa ciidan garanayo shacabka waxa uu yahay iyo ilaalinta xuquuqul insaanka iyo dhowrista ciyaalka yaryarka in la ciidameeyo. Ciidan garanayo wey. Sareeyo Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa tagay farumaha ciidanka heegan ku jiray, isla markaana wuxuu wareysanayay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiya ay qabaan. Sidoo kale waxa xusay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay hogaanshaha iyo daryeelidda ciidanka qaranka, waxaana kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan astaanta Soomaalinimada, taasoo looga bixi karo ogaanshaha kooxda cadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaalinimo iyo midnimo ciidan xor ah oo ka xor ah qabyaalad, oo ay ku dheehan tahay midnimo iyo Soomaalinimo, dad Ilaahay ka cabsada oo aakhiro xasuusta oo wax walba ay kala weyn tahay aakhiro oo isoo raacdo Soomaalinimadu. War intaa ma isku ognahay? Maasha Allah. Hadalkayga intaasaan ku soo joojinayaa maadaama ay tahay safarkii ugu horreeyay aan idiin imanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay ula wareegaan markay ka baxaan dalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika dalka. Cabdulqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.